haweeney reer uduna ayaa saabuun ka soo saarta caanaha geela, taasoo ka mid ah waxyaabaha ugu caansan oo ay isticmaalaan dadka reer urdun. Lara Aldidi waxay tilmaamtay in faa'iidooyinka badan ee caanaha geela ay ku hoggaamisay inay u doorato inuu yahay maadada ugu weyn ee saabuunta ku jirta, iyadoo sharaxaysa ay sheegtay inay ka kooban tahay fitamin C 3 jeer ka badan caanaha lo'da marka loo eego hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO. waxay bilowday Lara inay guriga ku soo saarto saabuunteeda, taasoo igu magac dartay Aromatic Lol ka hor intaanay ku ballaarin aqoon isweydaarsi madax bannaan oo ay markii dambe aasaastay. waxay xaqiijisay in tijaabada caanaha geela oo ay ka farsamayso saabuunka uu yahay kii ugu horreeya noociisa ee lagu soo bandhigo gudaha dalka Urdun. inkastoo caanaha geela ay adag tahay in la helo, haddana uma sahlana sida caanaha lo'da, ayay hadalkeeda raacisay Lara. baahida weyn ee loo qabo wax soo saarka ayaa dhiirigelisay gabagabada qandaraasyada wax soo saarka ee warshadaha ku baahsan boqortooda Jordan. Lara waxay hadda soo saartaa qiyaastii 4,000 oo saabuun ah bishii, kuwaas oo loo suuq geeyo gudaha Urdun iyo waddamo ka baxsan.